في حضور تلايو دوا دا بوكسيسي عقف كي حضور تلايو دوا دا بوكسيسي أحد يدوى بوكوتو محالة طبيبة أحد يدوى بوكوتو محالغو طبيبا واتلمان لداهو يقدكم أحبوني واتلمان لداهو يقدكم أحبوني هادو دكن وفيرصو هادو دكن وفيرصو جيت راي تفسي دلال لي ميادة دمتنا تستار كاي حركة دلال لي ميادة دمتنا تستار كاي حركة بوكوتي ويه عدي الدبال سارو دوا بوكوتي ويه واسوال دوينو مدى حدا لنيسي واتهي وا مركله يو برنامج كني مع القبض كا وركي تضباط كا وعاو كله حلي كانوا كله على بعض وقبرتين اينا نودي كسو باهينو سيديها ومجالد لندن مجالد حقيسة كله يحي ستار تي في عاو وركا aanu macalqabadka idin ku hayno ee aanu idin ka soo xulay qodobadii ugu doorka roonaa wararkii todobaadka ayaa waxa ugu horeeya isku shaandhayntii uu madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo dhawaan ku sameeyay dawladdiisa ama xukuumadiisa waxaana fadhiya rag indheer garad ah oo amurahaasi caawa aanu wada gurfayn doono ama ba aanu wada faaqidi doono wa Dr. Aden Ismaaciil oo markaas ay ku takhasusay shahaadada ugu sareysana ka haysta aqoonta ama culuunta horumarinta dhaqaalaha iyo nin indheer garad ah oo Maxamed Haaruun Biixil la yiraahdo isaguna markaas ku takhasusay oo haysta degree ama shahaado sare oo ku saabsan daraasadka horumarinta iyo xiriirka caalamiga ah ku soo dhawaada istidiyaha oo magaalada Hargeysa ku leeyahay Star TV. Sida aynu ka warqabno madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu isku shaandheeyay dowladdiisa todobaadkan inuu ku jiro hurraantiisii. Maxaa haddaba dabada ka riixayay isku shaandhayntaasi iyadoo aynu la socono in doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah ay haatan inaga xigaan ama ay inaga xigto muddo ka yar sideed bilood maxaase laga akhrisan karaa isku shaandhayntaasi gudaheeda aan ku bilaabo Dr. Aden bismillaahi raxmaaniraxiim maxamed waa salaaban tahay daawadayaasha dhammaantood salaaman yihiin maxamed Haaruun oo isna ila daadinaya baytkana uu mahadsan yahay oo salaamayaa dooda ama faraqaynta okay haddii aan ku bilaabo mathalan isku shaqaynta ama riixashada shafalkan la sameeyay wuxuu ahaa mid aad u ballaaran runtii 9 wasaaradood ba ka qayb qaatay ama uu ku lug lahaa 15 wasiir ku-xigeen iyo wasiirro dawladeed ayaa iyaguna maxaa ku raa uu sameeyay 6 DG ama agaasimo guud ayuu sameeyay 4 sarkaal oo ciidamada oo janankii maxaa ku raaday guud ee ciidamada kabadda abanduulaha iyagana uu sameeyay 3 barasaab ama gudoomiye gobol uu sameeyay 3 la taliyo madaxweynayaasha ee madaxweynaha iyagana uu sameeyay 6 hay'adood oo hay'adahan barista ee dawliga ah para satellite-adana uu sameeyay
waxa kaloo iyagana uu sameeyey heshiisku 7 wasiir iyo wasiir xigeen iyo xilkii DJ ayaa laga qaaday iyagana maxaan ku raadiyo hay'adoodba waxaad taas ku sameeyay aad u balaadna oo maxaan ku raadiyo isku shaandheyn balaaran bay ahayd isku shaandheyn maxaa loo sameeyaa isku shaandheyn waxaa loo sameeyaa ama saluug la saluugsan yahay cid hawl hayso xil hayso dibadda laga qaadayo cid kale loo dhiibayo ayaa dhici karta waxa dhici karta in ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay oo deetan imikaba aynu dhacday ujeeddo siyaasadeed baa ka dambeysay oo ah in matalan gobollada bariga oo kale iyo gobollada galbeedka intaba khaasatan bariga lasoo xerogeliyo oo heshiiska lagula heshiinayay ama wadahadalka khaatumo loo furay ay noqoto in maxaan ku raaday lagu soo jilaabayo lagu soo xerogelinayo cabasho badan baa jirto had iyo jeer sayn ognahay waxba dema qarsoone galbeedka iyo barigaba ka taagan oo laleeyay beesha dhexe ayaa iyadu wax walba isku koobtay waana runtii mid dadku dabdan ay dareysayin sida wax looga qaban la arrintaa marka taa lafteeda bal in ay iska dhex arkaan dowladdii oo ma iska dhex arag oo kaliya weliba ay wax weyn ku yeeshaan ayaa iyaduna maxaan ku raaday qasdiga maxaan ku raahdaa ka mid a isku shaandheynta deenagu dowladdii ma nihin afkeedina ku hadli mayno laakiin waynu malaynaynaa sababaha keenay isku shaandheynta anugu waxaan qabaa isku shaandheyntu waa muhiim xilkuna dee waa meerta waa tihore loo yidhi oo xilku haddii cid hayso de cid kale oo laysleeyay malaakan way ka waxtar fiican yihiin ama way ka dardar badan yihiin ama maxaa ku raaday meeshay kaga habooyin in loo dhiiba waa mid muhiima waxaan un talo ku darsan lahaa xil kasta oo isku shaandheyn oo la sameynayo waa inuu qasdi ka dambeeyo oo ay noqoto in ujeeddo laga leeyahay in horsocodka ama geedi socodka maamulka iyo maamul wanaagga lagu kordhinayo inaanay noqonin mid suuqa looga yeedhay oo maxaan ku raaday reer hebel daraadii lagu magacaabayo haddii reer hebel xataa lagu magacaabayo mid meesha u qalma oo ay noqoto inuu waxtar keeno in maxaa ku raadaa iyadana dee lagu doorto arrimaha noocaan oo kale ay runtii waa arrimo xasaasiya somalilan cid kastaa inay ka muuqato qaranka iyo cidda talada haysa iyo ayay dowladnimada ayay doonayaan laakiin si xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaantii oo kale si iyada oo la tixgelinayo baahiyaha jira ee siyaasadda iyo xalka iyo maxaan ku raahdaayay soomaalidu waa anaga ku mahmaaneen idhaahna xul maaha waa xal iyadoo aada mooddo inay taasi aan laga tegaynin haddana anu waxaan qabaa mar walba waxaa laga shaqeynaya waa dowladnimo waa shaqo haddii kale curyaamin baa dhacaysa marmarka qaar waxaad arkaysaa qof xilkii loo igmaday aan si fiican uga soo baxaynin sababtoo ah meesha kumu iman dee xul iyo xirfad iyo skills uu leeyahay iyo kumu iman aqoon wuxuu ku yimi maxaan ku rahdaa sababo kale ayuu ku yimi taasaa keentay inuu dibadna ama dijahaad ama wasiir ku-xigeenaad ama wasiire shaqaalihii ku mashquulo oo gunnadii ku mashquulo oo halkuu strategic plan iyo wax horumarina la iman lahaa ayuu waqti badan ku luminayaa arrimaha saas oo kalaa madaxtooyadana had iyo jeer uu taagan yahay oo aanu kama faaruqin madaxtooyada ee ay tahay dee qofku inuu shaqadii loo igmaday uu ka soo baxo oo ku ekaado waa tahay maxamed haaruun biixi adiga oo isla su-aasha dhinac kale ka eegaya maxaad ku dari lahayd intaa uu dr aadin intaa waxaan ku dari lahaa bismillahi raxmaan raxiim aad baan idiin salaamaya adigiyo daawadayaashaba kuna raagi maayo salaanta intaasaan ku dhaafayaa waxaan aada usoo dhaweynayaa programkan barnaamijkan magaca fiican maaragtaye kasoo jeeda dhaqankeenii iyo maaragtaye hiddaheenii loo bixiyey oo muujinaya maxalqabad aad baan uga fikrayay galabta markaan maqlay oo waxa weeyaan xoolaha marka la geeyay siirada la qiimeyn jiray oo macasha la qaban jiray oo si miisaanka ay yeelayaan waxay ku baxayaan loo falanqeeyo marka dee wararkii maanta jiray ama wiiga jiray toddobaadka jiray lagu falanqeynayo magacaa loo bixiy waxaan isleeya waa mid aad iyo aad ugu munaasib ah marka aad baan usoo dhaweynayaa haddaan xoog ugu soo durko su-aasha ku saabsan maxaa waxaan keenay runtii su-aasha waxa weyaan iyadoo kooban jawaabtu wixii awalba keeni jiray baa keenay marka dee qofku wuxuu is weydiinayaa maxaa awal keeni jiray waxaas awalba keeni jiray muxuu ahaa siduu walaalkii sheegay doctor aadam oo si saxa ah dee waxaa loo sameeyaa isku shaandheyn waxaa loo sameeyaa inta badan laba siyadoo inay wax habgudashada ama xilgudashada saluug ka yimid performanceka ama xilgudashada qofka ka yimid noqoto marka qaarkoodna
pure politics ama siyaasad socla awgeed ayaa loo sameeyaa. Inta badan ta Soomaaliland ka dhacda waxa weeyaan wax siyaasad ku saabsan ee maaha wax ku saabsan xil gudasho. Marka waxa weeyaan arrin hore u soo qalloocatay, waana dhaqan la iska soo dhaxlay oo maaragtay dowladihii iyo maamuladihii hoggaamiyeyaasha iska soo dhaxleen, waa qalooc hore u baxay. Marka arrintaasi waxay ku dhacday midalan, tusaale yaro fudud baan ku soo qaadayaa. Marka la sameynayo isbeddelka iyo maaragtay reshuffle-ka ama isbeddelka uu ninka hoggaamiyaha siyaasiga sameynayo oo inaga case-keena ah xaaladeena ah madaxweynaha, wuxuu isbedelayaa uu awood toos a u haystaa inuu bedelo siyaasiyiinta uu isagu meesha keenay ee uu soo xushay ayay tahay inuu bedeli karo, ama sabab siyaasiyeed ha u bedelo oo u furan, ama ha u bedelo sabab ku saabsan xilgudashadooda. Waana labada isbeddel ku yimaada. Marka taa laguma joogo, inta badan ee waxaa la bedelaa dad rayida oo ay tahay bedeladooda in shaqo kale loo maro, oo matalan agaasimayaal baa ka mid ah, waxaa ka mid a dadaan rayid ba ahayn oo taliyayaasha ciidamadaha ka mid ah, iyadoo looga jeedo siyaasad. Marka matalan waxaa laga bedelay sidii uu sheegay walaalkayba, lixda qof ee maaratay hogaamiyaasha ciidamada ee la bedelay waxaa ka mid a madaxii ciidamada ciidamada badda Coast Guard-ka waxaynu dhahno Mr. Hiiran naanaystaas uu caan ku yahay Soomaalidu waxay dhahdaa nimaan naanays lahayn, waa aan gees lahayn. Hiiranna wuxuu ka yimi oo khibrad dheer u lahaa maaratay custodial guard-ku, wuxuu joogay meeshan la yidhaho ay jeesha iyo asluubta ayuu muddo dheer ka shaqeynayo, khibrad dheer u lahaa. Inta laga kaxeeyey ayaa si maaragtay beesha bariga ama deegaamada bariga ee Soomaaliland loo tuso in xilli la siinayo, ayaa la geeyey meel aanu waxba ka garanayn oo ku cusub, oo ah ciidamada badda oo weligii aanu hal habeenna ka shaqeyn. waxa weeyaan waa xilalkii ay ahayd inaanay marnaba siyaasad gelin oo siyaasad la geliyo. Waxaa ka mid a tan iminka ugu muhiimsan oo dad badan ay u arkaan, dad badan baa u arka sababta waxaan odhan loo sameeyey inay tahay arrinta ka dib burbura ku saabsan. Anigu runtii uma arko, waxaan isleeyahay dekadda burbura waxa ka khuseeyey oo keliya arrintii sidii loo hirgelin lahaa bay dowladdu waxoogay caqabada iyo maaragtay caabina kala kulantay mas-uuliyiintii meesha joogtay oo uu ka mid ahaa maareeyey dekaddu. Den markaa in la bedelo oo loo baahday ayaa warar saasaba magaalada ku jira, laakiin dee isku bedelkan imid intaa ka ballaaran weeyaan. Soo qaado maareeye Mr. Xoorxoor, wuxuu joogay maareeyihii ugu muddada dheeraa buu ahaa madaxweyne Siiraanyi iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa kulmiye. qofka ay ugu hadalahay inta badan yihin ay ugu maagista badan yihin wuxuu ahaa madaxweyneah Riyaale markay mucaaridka ahay. Qofka labaad ee canaanta inteeda ugu badan ay ku dhacdaa wuxuu ahaa Xoorxoor, oo lagu eedeynayay musuqmaasuq. maalintii uu madaxweynuhu yimid ay dowladda cusub xilka qabatay, dadkii ay markiiba seeftu la tagtay sidii la filayay ayuu ka mid ahaa. mas-uulkii loo dhiibay oo ah ka imkana la soo celiyey sida sheekada la yaab kale meesha ku jirta, sanadiiyo wuxuu hayay lix bilood buu hayay. shaqo aada u badan buu qabtay oo aan isleeyahay malaa dekadu intay jirtayba lama qaban. waa markii ugu horreeyay dekadu yeelato kayd lacageed. wuxuu markiiba dhisay bakhaaro la galo oo maaragtay baabuurta iyo gaadiidka maaragtay la geliyo oo kayd oo store ahaan dekadu ay isticmaasho. waxaa loo bedelay sabab siyaasadeed, isagoo ah civilian ama shaqaale rayid ah ayaa loo bedelay sabab siyaasadeed oo pure politics oo aanay ahayn inay gasho xagga rayidka civil servants-ka. haddii aan si xaqa loo bedelin waa riid aan xaq ahayn sharci ah baa ka yaalla oo unfair dismissal waxaan yidhahdaan oo inay qaataan ay tahay. haddii la eryayana commission baa ka yaalla oo sharciyadii iyo hay-adii waxaan qaban lahaa waynu hay-adii shaqaalaha waynu leenahay, laakiin lama isticmaalo, inta badan waa la garab maraa. marka waxaa loo eriyey deegaanka ay burburi ku taalo beesha degan oo shir ku qabanaysay magaalada leedaha Duur, ayaa laga doonayay inuu wax ka qabto oo shaqo ka qabto. tii baan suurtagelin oo ku ekaaday shaqadiisi oo keliya. markaa deedna waa la eriyey maalintiiba. waxaa lasoo celiyey Xoorxoor oo muddo dheer ka shaqaynayay shaqaale ka ahaa Mr. Xoorxoor. dad badanoo reer burburi maalintii way u dabaaldegeen lasoo celinayay. sababtan wax kale maaha, waxa weyaan dadka reer burbura in badan oo maaragtay shaqaysa ayaa maaragtay mucaamalaha qaar aan shaqeyn oo fara badan ayaa mushaarooyin qaata sida la sheego oo videooyin badan ka hadlaan. dowladda wuxuu ugu jiraa doorkiisa agaasime ee rayidnimo, doorkiisa rayidnimo doora ka baxsan oo aada uga weyn ayuu ugu jiraa. marka sabab siyaasad ku salaysan oo burinaysa wixii kulmiyo u taagnaa oo burinaysa wixii uu madaxweyne Siiraanyi ku kahamingareeyay muddada dheer oo pure politicsa ayaa loo soo celiyay, xilkii loogu soo celiyay, wax la macnayn karana maaha. marka inta badan dowladdu ma sheegto sababta loo sameynayo, laakiin
isbeddelku wuxuu dhacaa sabab siyaasadeed ayuu dhacaa oo aan ku salaysnayn xil gudashada aan ku salaysnayn waa tahay ayuu dhacaa tiibaan uu dhacay oo uu bixiyay waa tiraahdeen een waxaad soo qaadeen arinta birbiro oo kale arinta een wadahadalada khaatumo iyo Soomaaliland wadahadalada uu socdo oo kale een dadka qaar waxay sheegayaan khilaafyo ka jiray wasaaradaha qaar oo arinta ku dheeda fursada looga dhiganayay sida wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo kale oo muddooba uu een khilaaf wani ka jiray mas'uuliyiinta wasaaradda dhexdooda een dhinaca kale siyaasad baad soo qaadeen raad intee leeg bay doorashadan ku leedahay een xalay isku shaqaynaydana ay ku leedahay doorashooyinka soo socda oo ma ololihii doorashada tallaabo hor leh oo loogu talagalay baa mise sida dadka qaar ka tibax bixinayaan waaba dhinaca kale oo waxaa la doonayaa in muddo dheeraysi isagana lagu gugur xaado maxamed dee horta arintan wasaaradda qaar khilaaf baa ka jiro waa run waan la qabaa maxamed haaruun qodobadan uu taabtay arrimaha haddii khilaaf jiro dee waa la saxaa laakiin qaar iyadoo khilaaf jirin haddana haddii la bedelana dee su-aal baa ka imanaysa tusaale wasaaradda ganacsigaoo kale wasiirkii hadda ganacsiga laga bedelay lix bilood meelahaas joogay shaqo fiican buu runtii qabtay fahm weyn buu la yimid wasaaradahan loo shaqeynay uu ka mid yahay waa la bedelay wasiir cusub oo aan maxaa ku raday ayaa lagu bedelay imika dee waxay ila tahay haddii wasaaraddaas oo kale matalan oo aan khilaafna ka taagnayn qofkiina dadaalayo oo shaqo isku dayay inuu qabto bedelaadeedu dee looma baahna maxay maamaada ingiriiska ahayd if it's not broken don't fix it haddaan wixii jabnayn shaygii maxaad uba samayn lama jabne marka runtii waxa weeye haddaan wixii aanay maxaa ku raday haddaan khilaaf ka taagnayn ta khilaaf ku taagan yahaa ta kale waxa weeye haddana waxa weeye de waa wax prerequisite u leeyay iyaga xaq u leh madaxweynu isaga xaq u leh inuu bedelo oo isku shaandheeyo sababtu doonaha oo ha cuskado laakiin dee sababaha qaar na daliil bay leeyihin qaarna daliil ma laha oo dee waxa kasoo baxaya su-aalo haddaynu usoo noqono arinta ololaha iyo doorashada iyada lafteedu dee waa siyaasadoo xeel siyaasadeed ha laga lahaado se maxamed sheegay oo kale oo dee pure politics ha noqoto wax siyaasad ku lug leh cadcad ha noqoto laakiin waxaan qabaa haddii ay dhacdo runtii demka dowladdu waxay ku joogtaa waxa weeye way dhaaftay muddadeedii wayna ognahayta kororsi bay imika ku joogtaa kororsi labaad haddii ay ka timaado runtii dhib baa dhacaysa waxa weeye dad awalba saluug badan ka qabay xukuumadda iyo isaga wuxuu wado ayaa haddana saluugii ku kordhaya waxaan qabaa looma baahna diyaargarow badan baa la sameeyey diiwaangelintii baa maxaa ku raday ayaa la sameeyey ka dhacaya imika oo sool oo toddobaadkan ka dhacaya ayaa ka dhacaya maxaa ku raday deeqbixiyaasha caalamku in badan bay diyaari nooleeyihiin horaan inoo soo caawiyeen imikana inaan caawiyaan waxa weeye marka de iyadoo imika aad maxaa ku raday aad ku joogto kordhis inaad haddana kororisi dambe doontaa aniga waa dowdaraan u arkaa runtii maxaa ku raday waa la samayn karaa waana waxaynu qaban karo doorashadii xorta ahayd ee xalaasha ahayd ee ay kulmiyo ku baaqi jiray oo mar walba isagu odhan jiray ha la sameeyo tii ha la sameeyo ha fuliyeen hana ka dhabeeyeen ummaddan ayaa waxaan jirin loo sheegin ujeeddo gaarana oo maxaa ku raday in lasii wato xusbiga lasii macaansado xukunka yaan taana lagu dhaqaaqin labada saddexda daqiiqe ee qodobkana nooga haray si aynu ugu gudubno qodobada kale ee barnaamijkeenu uu ka kooban yahay laba saddex erey kusoo gunanid maxamed waxa ugu muhiimsan labada arrin aad taabatay midna tahay muddo kororsi baa la hadalhayaa waad ku hagaagsan tahay oo waa la hadalhayaa waxaanan aaminsanay maalin uu maanta ka hadalhayn badan yahay in sheeko ku saabsan muddo kororsi ay socoto anigu ma ogi runtii mas-uuliyiin badan oo ku jira siyaasadda oo arkoonta dowladda ku jiraan iyo xisbiyada siyaasadda ragga ka ah hogaanka qaarkood ayaan anigu ka maqlay oon afkayga kaga maqlay inay weliba qaarkood u ololeen inay ka shaqeynayaan marka dadkuna wuu ogiyo soomaalidana waxba uma kala qarsoono xoog baa looga warhayaa marka in dee taa lagu socon doono iyo in kale anigu ma hubo laakiin inay arrintaasu qalooc tahay horena ay qalooc ahayd dee aadan baaba sheego taa waxba kaga noqon maayo runtii arrinta kale qodobka kale ee la hadalhaya possibleka ah aad halkan ka sheegtay waxa weeyaan suurtagalka ah arrinta muddo kororsiga mooyaane qodobka kale wuxuu ahaa ololaha doorashada ololaha doorashada boqolkiiba boqol ma aha boqolkiiba sagaashan xataa boqolkiiba boqol bay ololihii doorashada qeyb ka mida tahay
faalaynta iyo falanqaynta dadweynaha iyo sida shaqadu u socoto. Dee waxaaba kow kuugu ah madaxweynuhu safarka uu baxay, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka oo xisbiyada tartamaya ka mid ah ayaa raacay oo maaragtay dadweynuhu ay u arkaan oo maaragtay jaraa'idka qaar badan ka mid ah ay soo qoreen inuu si dadban madaxweynuhu isu soo barayo cidda u arka inay madaxweynaha mustaqbalka noqon doonto xisbiga muxaafidka uu soo barayo dadweynihii dhinaca bari. Maaragtay waxaa ka mid ah in isbedelkan la sameeyey oo maaragtay mas-uuliyiin badan oo dhinaca bariga kasoo jeeda ah la magacaabay, iyadoo dee qodobka mala wada hadalka weyn ugu geli doonaay. Haddana dad badan maaratay wadahadalkii oo aan weli bislaan arkayaan, haddana waxaa muuqata in dad badan gobollada bari kasoo jeeda la magacaabay. Marka aada iyo aada bay dadku u aaminsan yihiin, isfaalaheedna way ka muuqataa. Waa tahay haddii aynu u rugaansanno oo u gudubno qodobka labaad ee macalqabadka toddobaadka iyo wararkii ugu doorka roonaa, mas-uuliyiinta madasha la magac baxday wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa toddobaadkan shir jaraa'id ay qabteen, daliil miisaan le u soo jeediyey hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee qaranka Somaliland, iyaga oo xukuumadda iyo golaha wakiilada ku eedeeyey inay shuraaka ku noqdeen oo markaasi ay ku heshiiyeen musuqmaasuq iyo wax isdaba marin. Mas-uuliyiinta madashaasi xasan guure jaamac, maxamed xaashi cilmi iyo professor cabdisalaam yaasiin oo daba jooga heshiiskii dekedda magaalada berbera ee dhowaan ayaa saxiyeen golaha wakiilada iyo odorooskii miisaaniyadda ee ka horreeyey ee sanadkan, ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in hay-addii fulinta iyo oo dowladda ama xukuumadda ah iyo golihii wakiilada ee sharci dejintu ay shuraakoobeen. Maxaa haddaba keenay in mas-uuliyiinta madasho oo in muddo ah aamusna ay xilligan ku soo beegaan hadalkoodaasi ama shirkoodaasi jaraa'id iyo eedayntoodaasi? Sideese wax uga jireen eedayntaasi ay markaa u xambaariyeen shirka jaraa'id ee ay qabteen toddobaadkan bartamihiisii? Maxamed Haaruun, waa mahadsan tahay. Waxaa arrinta ka jiri kartaa waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland inta badan waxaa la eedeeyaa xukuumadda, la eedeeyaa oo dabcan dee shaqadii iyo fulintiibay hayaan oo nin xil qaadin eed qaad waa hadal Soomaaliyeed hore u baxay. Laakiin baarlamaanku kama dhaliil yara xukuumadda, baarlamaanku xukuumadda kama dhaliil yara wax badan oo maaragtay nidaamkeena siyaasiga ka khaldanna ciddii dee masixilayd ee wax ka qaban lahayd waa baarlamaanka. Inay xukuumaddu waddada ay marayso baarlamaankuna la maraan iyagoo danahooda shaqsiga ah ee shaqsiga eeganaya, maase hay-ad uma dhaqmayaan, laakiin shaqsiga ah danahooda iyagoo eeganaya inay wadada xukuumadda maraan wax hadda bilaabmay maaha, hore ayay maaragtay usoo shaac baxday. Waxbaa ka jiri karaya sababtoo ah maalan arrintan iminka ugu dambeysay ee lasoo hordhigay waxay arrinta dekedda ku saabsan berbera hadal badanna ka taagnaa. Sababta hadalka badanna uga taagan waxa weeye dadku wanaag ma diidayaan, mana diidi karaan dadku wanaaga. Waxa weeyaan wixii siyaasiyiinta lagu bartay iyo nidaamyada xukuumaddu ay sida ay u shaqeyso, weligeed xukuumaddu heshiis ay gashay baarlamaanka ma horkeenin. Waa kan waaba kii ugu horreeyay, waaba hore loo qaaday, waaba la odhan karaa. Laakiin intay u fadhiisteen oo maaragtay xeerkii oo xataa aan af Soomaali ku qornayn baa loo keenay oo Ingiriisi ku qoran, intay celiyeen soo turjumo may ku odhan, intay sidiisii ku qaateen ayay isla markiiba ansixiyeen halkii ka ahayd inay maaratay line line iyo qodob qodob iyo xaraf xaraf u falanqeeyaan oo ay talo ugu yeedhaan oo ay wasaaradihii ay khuseysay u yeedhaan. Weeraan halkaa maxaa looga jeedaa? Ila iyagaa dadkii ka wakiilo sababtay magaca wakiilada ula bixin buu taasi, iyagoon tii samaynin ayay barkiiba horey ka ansixiyeen. Qodobo dhowr ah oo barnaamijkii wiigii horena kusoo qaateen ayaa jira oo dadku aanay ama fahmin ama aan si fiican loogu caddayn, oo maalan xilliga heshiiskan soconayo faa'iidada ay Soomaaliland ku leedahay maaratay mashruucan 400 million baa lagu maalgelinayaa, Soomaaliland 530 bay ku leedahay faa'iidadii helaysaa 430 ma halkana ka sheegtay wareeg Dr. Aadan baa sheegay. Faa'iidadii helaysaa Soomaaliland waxa ay ku leedahay meesha uma dhigmo oo aada buu uga yari sababtay ku timid iyo cid mas-uulka ah iyo waxa dhammaan laga dheefaayo dadkii ma fahamsanaa. Inta badanna siyaasiyiinta iyo dadka shicibka ah way kala aamin baxeen, kala aamin baxaana waxa keenay siyaasiyiintu siday u dhaqmaan ayaa keentay. Marka isagoo siyaasigu taasi daacadaba u jeedo tii saxda ahayd wada, haddana challenge ah iyo caqabad ah waxa u yaala inuu qanciyo dadkii oo uu far waaweyn ugu dhigo oo uu muujiyo taabsiyo tuso. Marka waxaasoo dhan iyadoo yaalaan
ayay horey ka ansixiyeen. Waana baarlamaanka kaliya ee dhaqanka ah keenay Soomaaliland duuduubku ansixiyay. Duuduubku ansixiyay waxa weeyaan iyadoo aan hoos loogu dhaadhicin oo aan la furfurin oo la eegin. Iyadoo dawa shaqadoodii waxay ahayd duuduubku ansixiyay, miisaaniyada duuduubku ansixiyay, tan kale duuduubku ansixiyay. Marka haddii la eedeeyo oo la yidhaahdo maartay nimankani xukuumadda bay la shuraakoobeen, anigu waxaan isleeyahay waa dood meesha ku jirta. Waa tahay Dr. Aadan. Adiga oo isla mawduuca odroskaaga amaba faaqidadaada ku salaynaya dadka qaar waxa ay qabaan waddanka waxa iminka ka jira maaha musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu waa wax lala dhunto oo weliba xaddi go'aan leh, laakiin waxay dadka qaar ku andacoodaan in aanu musuqmaasuq jirin uu boob jiro dhac hanti qaran iyo boob uu jiro qayaxan oo qaawini nimankan odayaasha ah ee madashuna oo xasan guure iyo maxamed xaashi cilmi iyo professor sabatar yaasiin bosor cabdisalaan yaasiin ka midka yihiin qaarkood waa aasaasayaashii ururkii aslan waxaa dadka qaar tibaaxaan cid waddanka uga dhexda jeclo badani inaanay jirin. Marka si dhaba oo intee naqdiya wax lagu eegayo eedayntoodan iyo warkan jaraa'iday soo saareen iyagoo inta mujadaha aamusna misal inti leeg buu leegay intaanan madasha u gelin laftooda iyo iyaga qudhoodu dhaliilo loo soo jeediyo baarlamaanku maxamed baan la qabaayee meelaha Soomaaliland ay aada uga ragaadee ka gaabinayso baarlamaanka ka mid ah oo xilkoodii runtii aada gudan haddii aada aragto xataa ka hor intay isugu timaada koormanka marka la doonayo in sharciyada qaar la ansixiyo waxa weeye inta goor ee ay u baaqatay koorm la-aan yacni tirada maxaa tumaanka ku yaal ka badan waan arrimaha runtii dhaliisha leh waxa weeye waxa saasoo raaca musuq waxa taasoo raaca dhaameel ila xad baa magacyaha loo samaystay waxa nimankan ay qaataan runtii waa mid aada looga yixixa inay dadkii legislatoriska ahaa ee hay-adaha dowladda maxaa ku raadayay ummadii ay isku hallaysay ee sharciyada u fuliyay ee u dejiyay ee maxaa ku raadayay dowladda dabagale ee naaqisho ee wixii marka la hordhigo iyagu ka hadla sida maxaa ku raadayay maxamed sheegayo kale inay iyagu ay ama ay buuxin waayaan oo koorom la-aan ay dhacdo oo ay dee shaqadoodii gudan waayaan iyagoo magaalada jooga oo ay maxaa ku raadayay kasoo xaadir waayaan aqalkii iyagoo hawsha iyo culayska u yaalla maxaa ku raadayay loo baahanyay waddanku u baahanyay khaasatan imanka waxa jira deeqbixiyaasha waxyaala badan oo nagu dhalila waxaa ka mid a in reforms iyo isbedelo la sameeyo dib u habeyn oo ay noqoto isbedeladaasi inay kuwa dhaqaala yihiin oo kuwa maxaa ku raadayay shuruucda ay yihiin shuruucdii loo baahna oo imika waxa weeye qabyo ah qaarkood ay muddo qoraayeen oo qabyo yihiin oo lala yahay in ay koorumkii buuxsamo si loo maxaa ku raadayay gudbiyo oo loo ansixiyo. Marka horta macdaagta waxa soo raaca weliba qaarkood inaanay fahamsanin waxa meesha ka socda runtii waxaad moodaa marka dabal haddii doorasho ay timaado anu waxaan qabaa inay intooda badan iskama tegeyso. Dr. Yaasin, Dr. Aadan, intaan halkaa ka bixin haddii golaha wakiiladu ay xilkooda kasoo bixi waayaan waa ay hawgab noqdaan ama ay curyaan noqdaan yaa la xisaabtami lahaa? Waxaa lala xisaabtami lahaa dadkan constituency bay kasoo jeedaan dad baa soo doortay, laakiin waxaa lagu soo doortay dee sifo qabiil ayaa lagu soo doortay. Su-aasha xataa la isweydiiyey waxa weeye kuwii soo doortay xataa dib maugu noqdeen uma yidhaahdeen qofkan aanu mataalay maxa u baahantiin dadkii dib maugu noqdeen oo tuuladii ay u kaambeen gareynayeen ay weerka madaxa ku xidheene tolaayeeda ay lahaayeen dib maugu noqdeen jawaabtu waa maya ama MCH ha u baahnaato ama iskuul ha u baahnaato ama ceel ha u baahnaato ama xanaanada ha u baahnaade dib inta ku noqotay waa intay in leg anu waxaan qabaa inaanay in yar mooye intooda badan inaanay danaynba. Marka waxa weeye waxaa la xisaabtami lahaa dee meesha laga soo doortaa la xisaabtami lahayd laakiin maadaama aanay taas jirin waa in media la xisaabtamo oo la dabagalo oo ay TV saar intuu tago ururada rayidka oo ay ka mid tahay saxaafaddu ka mid tahay intay tagaan intay tagaan baarlamaanka ay caddeeyaan saddexda iyo afarta iyo shanta cashe ee aanay kasoo xaadirin qaarkood ee loo qaban la-yahay sessionskii iyo shirkii baarlamaanka loo qaban la-yahay koorom la-aan iyo xaadir iska soo xaadir la-aan waa arrimaa markaa in ku fadaxdo baan runtii lagu ceebeeyay tahay taa baarlamaanka ka gudubno dowladdu dhaliilo badan bay leedahay madashuna dee xaq bay u leeyihiin haddii ay dhaliilayaan oo dhaliilayaan anu waxaan qabaa madasha laftooda weli kamaan maqal madasha oo dowladda
wax badan oo ay qabatay ee dawladdu dhalinyaha haato laakiin wax badan ay qabatay ma jirtay waxaan hadii aad waxa la qabtay dafirto de dhalishaaduna socon mayso ee marka hadaad ay noqoto inaad la soo taagnaato oo wax waliba waa dambasku oo wax ino hagaagsan ma jiraan taa cid ka yelmayso wax badan oo Soomaali la qabsatay ba jira laakiin dawladdu waxa lagu dhalinayaa wax badan oo ka qabiya oo aan qabsan ba jirta oo ay musuq iyo waxaan ku raadayay in dariiq wanaagsan aanay u marin oo ay waxaan ku raaday arrimaha taabtay boobka kamid ah asadski awe shacabki balim ka hantidi qaran dawladdu qaran kara meeda ee muguursada uu ka oo kale okay hadii la iibiyo oo sharcigu wuxuu siinaya hadii dawladdu iyada maamusha oo hantida loo dhaleeyay dawladdu ama dekada haato ama buurato ama banaanaato ama sadad iyada maamusha iyada constitution siinaya in iyadu ka masuul noqoto hadii laba iibiyo mashaariic dadka lagu qabtaabeen in dhalinyarada lagu shaqo geliyaa bay wadooyinka lagu sameeyaa bay iyo nadaafadda rada fiksan waxa lagu qabtaa bay laakiin xagee martaa yaa la xisaabtamay oo biyaad aragtay walaal odhinta janaalka lagu leeyay maxaa kuraantay dhowraa guud oo halkaas uu galay oo meeshaas uu xiray oo la siil gareeyay miyaad aragtay wariyooda la leeyahay marka waxa weeye waxaan qabaa wax weyn iyo fashil weyn iyo ceeb weyn baa meeshan ka jira oo loo baahanyay runtii waxa laga qabto waxaan qabaa haddii sidan lagu socdana in maxaa dhibaato weyn iyo dhilo weyn waddan ka dhacso oo musuq aan kaas ay ka dhacso waa tahay haddii aynu u gudubno qodobka saddexaad ee aynu caawa ku soo qaadanayno barnaamijkeenan macalqabadka wararkii toddobaadka dawladdu iyada siduu sheegay walaalkay waxa qule oo dawladdu ma aha inay guri iibiso ama ay bahal iibiso kaliya maartay ma aha awooddeeda waxa dad bay dili kartaa oo waxa la siiyay absolute power ama awood aan xadaysnayn bay dawladdu leedahay qof bay nafta ka jari kartaa hantidana si sharciya way samayn kartaa laakiin si sharciya u samayn kartaa oo heerar baa ka yaala oo hadday aqal ka kooban afartan baay afartan oo hal qol ay iibinayso heer baa ka yaala oo ah maratay in lasoo bandhigo oo dadko dhan wada ogaadaan oo laado baahidaasaa loo ibinaysa wataasaa loo iibinayaa qof kastoo danaynayo way kuu furan tahay hadday taas u dhici weyso wad xeerkaa loo sameyna waa inay cadaalad darra dhicin oo dadku iska hor iman laakiin dee imika wax maynu aragnaa aqal la wada lahaa halkaa lagu yaqaano dad ka wada dhexeeyayo oo nin qufl ku jabsadan baa la arkaa ama garoon ama khayriyadii baa ma garanaysaa ama macnihii marka waxa weeyaan intaan looba gelinba hantidii ka soo baxday xaggee lagu maalgeliyay muddadiin baa lagu dhisay marka horeba horta sidee lagu waxaan lagu privatise gareeya ama si cid gaara ay ku yaalata xeerarkii ahaabaan cidiba ku dhaqminba wuu inoo yaalla xeerarkii ma maqnaa laakiin cid baan ku dhaqmayn xeer ay dawlad hagaagsan ku shaqeysa waddankan oo maba jira ama uu yari waa tahay waad mahadsan tahay maxamed haaruun qodobka saddexaad ee caawa iyo barnaamijkeena macalqabadka wararkii toddobaadka waxaynu kusoo qaadanaynaa safarka uu madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku joogaan haatan gobollada bariga somalilan madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay toddobaadkan horaantiisii u kicitimeen dhinaca galbeedka iyagoo magaalada boorame ku sugnaa habeen kadibna dib ayay u soo gadoomeen oo hargeysa ayay ka ambabaxeen oo waxa ay qabteen dhinaca iyo gobollada bariga haddaba muxuu safarkaasi soo kordhin karaa idinka oo ka eegaya dhinacyada kala duwan ee uu leeyahay iyada oo la filayo in diiwaangelintii ay ka bilaabanto gobolkaasi sool oo ah gobolkii ugu dambeeyey ee diiwaangelintu ay ka dhacdo iyo iyada oo ay wadahadalo ka dhex abqaalbeen somalilan iyo khaatumo saameyn intee la-eg bayse safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku yeelan karaan wadahadalada khaatumo iyo somalilan aadam safarka madaxweynaha waa loo baahnaa ama galbeed ha ugu baxo ama bari ha ugu baxee wadda madaxweynuhu inuu ummaddii talada u dhibatay ka warhayo oo soo eego xaaladooda la socdaa mar walba waa muhiim anigu waxaan qabaa arrintani iminka waa laba weji bay leedahay weji waxa weeye weji siyaasadaysan labadu waa siyaasadaysay laakiin mid waa kii xisbiga oo dee waa kan sawirada musabixi buu madaxweynuhu barbar socda oo loo wada geliyay ubaxii musabixi dee ma aha dawladda kama tirsanaa ee waa xisbiga talada haya buu gudoomiye u yahay laakiin haddana madaxweynuhu la sawiranyay markaoo miyaan kuwa kale xaq u lahayn xisbiyadu haddii ay tahay arrin soomaalilan oo dhan khuseeya miyaanay xaq u lahayn arrintu sma arrin xisbi ba mise waa arrin dowladeed iyo xukuumadeed
marka weeye taariftoodu waa sensitivity-ga ama xasaasiyad weeye arrin leh in madaxweynaha iyo cidda la talinaysa arrintaa laga feejignaado weyaan oo anay opportunity muuse loogu talagalay fursad loogu talagalay aanay ahayn haddaanay dee ahaynba oonay dee ujeedadu saab ahayn sa dabdan u fasiranayo saasaan wagtay garaad jaamac garaad ismaaciil baa yidhi maxaan ku dhahdaa arrin aada u muhiima wuxuu madaxweynaha ku yidhi hadaha kulanka hadda wuxuu yidhi dadkan halkan degani waa khaatuma buu yidhi dadka halkan degan anugu reer khaatuma ma waanan soo dhaweynaynaa furida la furteen wadahadalada u furteen waan soo dhaweynaynaa runtii taas waxay isku soo xoorinaysaa waxay qabaan dadka reer sool ay qabaan macnaha soo dhaweyntii soo dhaweynayaan maxaan kuri madaxweynaha si aan dee maxamed siyaad bare loo soo dhaweyn jiray ayaa loogu soo dhaweeyayaa loogu soo dhaweeyay taasina waxay maraka tahay yani waxa weeye yani heshiiska iyadoo laba gaadhin soo dhaweyntaas waxay maraka tahay niyad samida iyo de gacmo furaanta iyo waxooda lahaasha iyo maxaan ku raaa in la tuso in dadkii ay dhulkii wax kuleeyihiin xaq kuleeyihiin somaliland ka mid yihiin khatumo sidaa uu sheegay garaadku dee in iyadana lala heshiiyo oo ay yani maxaan ku raaday dee dhaabad buu dhigtay markuu leeyahay dadkan waa khaatumo ya waa signal uu leeyahay anugu khaatumo waa fariin weeye marka waxa qabaa taasina inay iyaduna mid muhiima ay tahay si kastaba haatee anu waxqabaa jawi wanaagsan ayaa meesha lagala kulmay dowladdu kala kulantay dee maxaan ku raaday ayay already dadkii halkan joogay ayaa dareensan kuu xagaa joogana dee hadalkooda bade waa tahay maxamed haarun adigoon ku noqonayn intaa uu yidhi tafsir aadan iyo arrintan safarka madaxweynaha iyo waxa uu soo kordhinayo iyo saameynta siyaasadeed ee uu ku yeelanayo arrimaha wadahadalada ee somalilan iyo khaatimo u dhexeeya maxaad ku dari lahayd waxaan ku dari lahaa dee horta safarkan uu madaxweynuhu ku baxay aan kala joogsiga lahayn fariimo badan baa kasoo baxay oo waxa weeyaan dad badan baa ku dhaliila madaxweynuhu inaanu maaragtay caafimaad darro iyo maaragtay daai ay jirto oo aanu shaqo badan qaban karayno marka anu waxaan is leeyahay taasi wax badan oo maaragtay dadka mucaaridka ay ku sheegayeen dowladda ama madaxweynaha shaksiyan ilan wadan dimuqraadiga la yahayo waxyaalaha in ku faanay ka mid tahay marka waxyaalihii in badanoo ka mid ayay ka jawaabaysaa baan anigu isleeyahay oo taasi marka dhinaca laga eego waa guul ayay u tahay madaxtooyada iyo madaxweynaha laftiisaba oo maaratay dee dhulka aad aragtay bilaawadada ahe saa u intaa leeg maalintan berbere tago oo ijaaban soo daala oo maaragtay laakiin dee safarka intaa leeg aan kala joogsiga lahayn habeen iyo maalin waa arrin muujinaysa inay shaqo badan madaxweynuhu u hayo marka dhinaca laga eego marka loo daadego laakiin sidee arrimihii dhabta ahaa ee madaxweynuhu waa saxo xaq maaratay matalan waxa dadku ay isweydiinayaan oo meeshii ku jirtaa dowladdu intu madaxweynihii intaanu bixin laba cashar ka hor sameeyey isku bedel kii ugu ballaadhnaa abid uu sameeyey lixdaa sano shantii sane xalaash ahaa iyo intan uu ku darsadayba intuu sameeyey ayuu saamigii dadka goboladaasi lahaayeen oo dhaliili ka jirtay kor u qaaday waanu ku saxan yahay inuu kordhiyo marka la eego isku shaandhaynta wasiirrihii hore kale faraha badan xubnaha kale goboladaha kasoo jeeda wasiir ku-xigeen agaasimeyaal ku dar wasiirkii arrimaha gudaha waxa weeyaan arrin soo dhaweyn mudan laakiin dad badan oo anagu aan ka mid hayo aaminsan oo xaqna ah in maratay dowladdu ay buudigii hor dhigtay gaadhigii oo iyadoo matalan wadahadal uu socdo oo maaragtay wadahadalkii dabcan saami qaybsigu qayb buu ka noqonaya uu ka soo baxaya marka halkii ay dowladdu sugi lahayd bal wadahadalka wixii ka soo baxa ama wasiir arrimo gudaha la siiyo ama afar hala siiyo ama toban hala siiyo ay sugi lahayd dowladdu inay ka hor dhacday oo kaadhar ay ciyaari lahayd ay dowladdu riday inta badanna waasaan markii hore u sheegayay oo marka la sameynayo reshuffle marar badan looma eegaba maaragtayiskushaandhaynta marka la sameynayo waad ku hagaagsantahay aada baan kugu bogaaday inaad kelmadaha qalaad marka inay soo galaan qabato maser bashe dowladdu waxay samaysay wixii ay hadhow bixin lahayd ay dadkii kula negotiate kula wadahadli lahayd ayay hadda sii qabatay iyadoo aan wadahadalkii weli aanay kuba joogin marka taas oo kale anigu kolley waan isweydiinayaa dad badanna way isweydiinayaan haddii la yidhaahdo maaragtay madaxweynuhu waa kan tegey waxbay kusoo kordhinaysaa wadahadalkii inuu madaxweynihii iyo dowladdu ay danaynayaan oo dadkii ay khusaysay halkoodii ugu tegayaan ayay muujinaysaa waa arrin iyada qudheeg soo dhaweynteeda mudan oo aan kolley baan ugu soo dhaweynayo laakiin dee waxay noqonaysaa wixii kasoo baxa ee maaragtay safarkani uu dhammaanaya waa laga soo noqonaya wadahadalkana uu dhammaanaya taas baa sheegaysa wax badan oo maaragtay maanta inaga dahsoona
ama gudheeda in la yiraahdo warbal Google Hard oo tan oo goodwill la tuso oo inay ka mid noqoto la yiraahdo warbal heshiiska laftoodi kuwan laftoodu ka qayb galeen heshiiska wada hadalada kuwan laftooda asaarimada kale ma gudoo marka labadii waxa laga yaabaa inay de labada istaraatiijiyadood mid uun bay sameyn lahayn waxa laga yaabaa tan ay sameeyeen waa qumantahay waana niyad samida imika tustay oo kale hadhow markii heshiisku dhamaadana wixii kale ee tafasiir ee kulan wal xisaabtamaya waan maxaan u haysaa ma loo niyay wada hadda xaq ma u leeyin madaxweynuhu ku xigeen in ayagu ku dhawdu raadsadaan madaxweynuhu raadsadaan iyo golaha baarlamaanka kale marka waxa dhawto wada hadal baa imanaya maxaa ku raaday laakiin iyo gorgorta ha laakiin runtii niyad sami weyn ayay golayn badan oo reer bariga oo reer soo laan asxaabno la sheekaystay niyad sami weyn bay muujisay oo war qoladiin iyo dur waxba ugu shiin ayaa ibka kafta gumaraya dad badan oo weliba ka mid ah beeshada ayaa marka laga hadlayo arrimaha khaato iyo wada hadallada haata socda waxay tilmaamaan in khaato tahay koox yar oo iska imanaysa ama marba inay isi soo dhiibayso sida ay iyagu marka aad hadalka u dhigayaan ama ay u dhigaan sidee baad u aragtaan markaa in la yaraysto inkastaba hala ekaadaan dadka maqan oo wax kula leh oo tani idinka dhaxayso oo loo baahan yahay inaad wax wadaagtaan sidaba aragta taasi miyaanay meel ka dhac ku noqonaynin wadahadalada socda iyo haddii mujaahidka somaliland kasoo baxay ayagoo kooxda isticmaalaan iyagoo markaa dhinaca kale dhinaca khaatimo lafteeda waxaad arkaysaa mas-uuliyiin hadlayo iyago qudhowdu dafirsan ba somaliland iyo jiritaankeeda iyo hawshii faraha badnay ee shalilaata kasaladooda soo qabtay ka dhigayaa xalbacaad ugu dhisiy wa ka mitaa amuuraha iyagii sidebay u saameynayaan wadahadalada iyo waxawadayeesha iyo in la heshiiyo waxay u saameynayaan horta waa wax iska dabiiciyo dee dadku marka aanay waxba ku wada soconin waxaana aanay heshiis ku ahayn inay isdafiraan waa wax iska caadi oo la yaqaano adduunyada dhanba ka jira oo maanta meesha la yihahdo taiwanba dee mainland china maaragtay ama dhulweynaha china waxay ku sheegaan magacyo yaro iyagu la baxeen ama sidii gobol ka mida uu yahay oo kale sidoo kale iyaduna sawirsiidka saas oo kale weeyaan IRA-da iyo markay ingiriisku ishayeen midkoodna ka kale kuma magacaabi jirin waxa uu yahay boqortooyada ingiriiska ee loonjay cadceedba kama dhacdo IRA-da waxay ku sheegi jireen koox ingiliish ah oo kibirtay iyaguna waxay ku sheegi jireen argagixiso marka dadku marka aanay weli is aqoonsan ama aanay waxba heshiis ku ahayn inay isdafiraan mid sabab kale hoos u dhigo waa wax iska dabiiciya laakiin arrinta muhiimka waxa weeyaan inay siyaasiyiinta la doonaya inay xalka keenaan inay luqadda noocaas oo kale aanay ku dhaqmin marka ay sababto ah hadalku waxbuu isdaweeyaa waxna u kala kaxeeya marka isdafiraadan dafiraadan noocaas oo kale ah inaanay imanin weliba dhinaca dowladda ah ee dowladda sheeganaya aanay ka imanin ayaa aada iyo aada muhiim u ah anigana kolleyba way dhibtaa aada bay dhibtaa waana wax dee laga qurux badan yahay aadan ha anigu waxay ila muuqataa haddii meesha aan laysictiraafsanayn ictiraaf la-aanta waxa keenta waxa weeye dee waxaan jirin heshiis taas waxay keentaa in dimidimid ku taag qoladana inay yidhaahdaan kooxdii khaatumo qoladana yidhaahdaan maxaan ku dhahdaa gunuguusatadii iyo magacay doonaan haynoogu yeedheenhahay waxa weeye an waxaan qabaa haddii wada hadal yimaado horta dee oo la wada hadlo aan wada hadal aan heshiino weeye waxyaalo badan baa laysla meel dhigaa waxaa saami qaybsiga ka mida waxaa ka mida maamulka ka mida waxaa ka mida developmentka iyo horumarinta iyo sidii dhulka wax looga qaban lahaa loo dhisi lahaa runtii barogin badan buu dayacnaa waynu ognahay sidii loo soo gaadhsiin lahaa somalilan inteeda kale ee horumarkeedii waxeedii maxaa ku dhahday loogu sameyn lahaa dhul colaadeed buu ahaa
ودبعاً حتى هي ما تجين إنه دولد أنت إذا بدني ما يتجين إنه ده وقتها ما ملك الجارسية بو نوجن وقتها هيد مركا حوي إن وحرت بالهرتة إن لا سمعيو مركا وده هذا الله يسمع اسميان وحلا إلى هرتة عن رحت سيس فاير دي حبت شو شيء وين هذا مرت بالعراضة إن لا شو شيء سي الله له شوي مركا لغود هذا الله دين نبدي سو رياضة حشين تلاقي يبربوان هو فهم بهذا عراض محيوه ما إذا هويد وكميت إن محاكم رأي واحد ده قدر فيه ده عيبين إيو ملك دعيو اعتراف الآن يمد ورب مرت مركا إن حبدي هلا شو شيء حميهنا وحي هذا له مرت دردة إذا لك مرت شو شيء أي إذا مهمة وح لكن مر ورب أنا ما هذا لاحن لقى شرين إن اللي يسوب هي أما سول هنقطه أما أودر هنقطه أما هنقطه بعيا رجيسة نقطه إن سو مهلي لأن أي دوني وده صارن تاي اللي سو بهي هاي نيك ما أنت حاجة شو غا ينهر كهرج عسانه يكالكن شو غا حاجة هرج عسانه يسلي حقلك وحوضر هاشها تا إن حكورة ضاي لقى الشقيو ليس آمنه ليس كسر دوادو ليس تناسيله ولما سو مهلي لأن قبل هذا الحين أيه هذا يشر إن إنك هذا يشر لأن دراي نقول أودي أنا قاعد تي نكون كومن يو أي هذا يشر مرتين ده ما هينا نقص دلمنه لكن وحي سامي أولين يجنا إن لصيو أنا لطلمين أولي بقى يجنا لوب بريو أول سوج دوينه هي أنا نقول قبى أرنت من الحيونا ما أنت يسافر كنا وأرنتي أدب لوس دوينه يا دراي كيم كهرجيس على قد رئيسه ياي بري جانا هذا الكيس بدأ أركين ده وحي دعيه مركع إنه حلا عسلنا تي في يده هي ورك الأسود تبني واضح يعني أنا عارف أنا خاتم مسؤولين تي إذا قارك مده وحاي سيدي فينتا وقيلين واي دي لوكوموشين دي وانجلينتا كدا عيسى قبل كسول يدغلب نقود وحاني مركا عرف قوفتين واي يريحدين حدي سومالين اي كدا ويسو دي وانجلينتاس بوك خاتمو وسيدا هذا الكو دغين لدوني ان لاغو قبطو ان اي كبخي دونان ودخلنا أنت سمعيني فرتا؟ أنت هرتا واحد جرتها مامل خاتمية وعلي خليف كم ذا هذي هاي ده وأنا مامل عصوة هذا بلاب مية مركب هذا اللي نبضير اللي قلع ينا وكنين قراره كلا والله اللي قايوه يعني ملك استنى الدنيا وكان على شخصيات ده معنا أول ميسان كله أو مارتا أو أنا قلاين باين وهذا اللي قاله أيه كده ومارتا واحد كست أو فرصة أو أي أركان بوقف أي ميسان يعني مارتا كورة لعيا يعني استجى إياد عدي وهذا الكا soo jeedisay wada in sideedabana de marka deegaanka khaatimo leeyahay deegaankii khaatimo waxa Cali Khalif iyagu sida ay maartay ku magacaabaan tiimka khaatimo waxa weeyaan Sool Sanaag iyo Cayn ay ku sheegan Sool iyo Sanaag iyo Cayn in badan oo kamida oo maartay marka saddex meelood loo qaybiyo meelaha ma kala bir ku dhaw waxa weeyaan dhulka aan la isku haysan ee Soomaaliland ee maartay oo ciirgaaba kamida de ayaa ku jira hadii la yiraahdo sida ciirgaaba ku jirta marka de dhulka khaatimo doorasho kama dhici karayso anigu waxaan isla waaqof maatay wa hadalka la qaaday iyo yarid ama diwaangelin kama dhacayso midna laas aanood oo kale iyo meelaha ay deemin kaba Soomaaliland joogtay doorashadii ugu dambeysay ka dhacday golaha deegaanka ka dhacday iyo meelaha kale ee aanim kaba sheegay aanay maartay khaatimo shaqo ku lahayn oo kale idayn la yiraahdo waxba kama dhacayaan waa arrin la doonayo in maartay wixii hadda soo bidhaameen nabad lagu joojiyo maana anigu u arkayaa hadii dawladdu ay hore ugu durugto meelaha imka ay khaatimo joogto degmooyinkii tuulaha ay joogto ay tagto ayaa maciidan maanta ku saarto oo kalena dee Soomaaliland baan ku dhaliilaynaa waxaanu leenahay dee arrintaas arrin nabadii u khidmeynaysa ma aha marka in wuxuu sida yihiin iyo sida halka imka kala joogan lagu daayo ayay ku wacan tahay inay Soomaaliland hore u durugto ma aha ina dhinaca kalena meelo ay maartay awl Soomaaliland joogtay tiraahdo shaqo kama qaban karto ama soo gali karto nama ah anay sayla tahay meelaha lagu soo dhaweeyay madaxweynaha ee saacadda loogu lulay loogu bul xaray ay kamid yihiin way ay anigu waxa la tahay horta een khatumo imka boo kala qaybsiin khatumo ka horna de qoloyin kala marka khatumo waxa uu jeedaa maamulka Cali Khalif Cali mise arlada balaaran maamulka laftiisa baa ku kala qaybsan haga wada hadalada oo maxaa ku raadayay deen ognay go'aanka soo baxay buuhooda qolin ka soo saareen si kastaba haato ana waxa qabaarin tan oo kale waxay noqon kartaa waa bargaining chip waa baayactan baan arkaa gorgortan lagu gorgortamayo ayaan arkaa de waxa weeye midii daabkeedii hadii ay halka hayaan iyagu qudhoodu waxa weeye de maxaa noo yaalo weeye maxaa laga siisanaya marka ana waxa qabaa sidii waxaad sheegay deeqayba badan oo soo liisanaya ay ka mid ah way ka dhacaysaa horan way uga dhacday wayna ka dhacaysaa
انت كلا يدو خاتمو اي كارمسو اما كتاليسو ده كالايو كقبصدا يدو هيشيز بدعين ان ده waxaa weeye wa laga waraagsan iyaga marka la eego xaqooda ila xaqooda fikirkooda hadan iyagu soo fikirayaan ayagu kaalo ka qabsaday iyadoo heshiis bilaabay marka waxaan qaba hadii heshiis dhaco oo balan qaadimaado oo heshiis dhaco wax lagu heshiiyo in ay deesi salmiye ay uga dhici karto maxaa ku raadi diwaan gelin iyo doorasho sameeyna ka dhici karto laakiin in wax walba deeqto iyagu aan heshiis la gelin waxana aan la kala seexan wax walba ay ka farxashaan ila awoodo marka haysataa baad ad wax ku jareysa marka waxaan qabaa waa gurgurtan bay kamid tahay laakiin qayb badan oo inta u badan yihiin dadkii ama magaca qaatumo ku abtirsada heshiiska way doonayaan way ogol yihiin xal khaliif baa intaas oo gurka hadlay madaxdi kala ka hadashay garaadadii baa ka hadlay heshiiskan waa la soo dhaweynaya waxaan qabaa Soomaaliland inaanay ku degdegin oo imika ciidan oo kale aan maxaa ku raaday de la geeyin meesho lagu ila nabada laftiin keebulkii aanay Soomaaliland horum jiray aanay soranin Soomaaliland hayo aan heshiis dhin baan qaba arintan waa arrin xasaasiya in si xasaasiyadeeda diiwaan gelinta arintan loo eego oo maxaa ku raaday ayay u baahan tahay horeba waa tan isaga ilaalinayna imikooda heshiis socdana oo iyo wada hadal socdaana waba ka saxay jirtaa waa tahay waxa kamid ahaan inta ku dari lahaa riishafalkii qodobkii shafalka qayb ka soo gaaray iskuushayna shaaninti qayb ka soo gali lahaa xukuumadu waxay ka tagtay oo ay completely ka tagtay wadada dadkii deegaamada ka soo jeeday nabada iyo wada jirka deegaamada Soomaaliland la isku yiraahdo ka shaqeynayay oo ninkooda la yiraahdo Cali Sandulle de taas oo kalena waxaan isla anigu nabadii iyo shaqadii dawladdu ay waday iyo isuumaatankii dadka ay hoos u dhigaysaa midalan Cali Sandulle oo kale de ninka maanta imka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay Cali Sandulle oo ga shaqo badan marka la eego dhismaha nabadda iyo suujiidka dadka iyo inta ila dawladdi riyaal iyo ka horba xilal kale doon ka soo qabtay marka taas oo kale kulli anigu maan jecelaysan inay dawladdu dib uga laabato oo ay maartay iyo kulli wixii qof ah waxa ka ballaaran dantii inta caamka ka ballaaran laakiin waa dadkii hawsha nabadda ka shaqeeyeen badan nabadduna qof kuma xidhnay wax wadarta iyo kulli baan inta badan ay had iyo goorale horseed ka noqdaan saasaanay nabad ku samaataa kulli qofkii ee muhiimna waa muhiim marka aynu gabagabada barnaamijka ku soo durgo laba daqiiqo wada hadalladan Soomaaliland iyo Khartoum marka la eego dhinaca kale ee Soomaaliya haddii noqoto maamulka ka jira magaalada Muqdisho iyo Garoow inde aan keebay ku eegayaan sidabay u arkaan waa sawir waxa waxaan isleeyahay dawladda Soomaaliya ka jirtaa credit badan bay ku leedahay inay iyaga strategicooda ama policy ama siyaasadoodu Soomaaliland inaan la kala dhantaalin oo aanay beel kala noqonin oo marka ay Soomaaliya la hadlayaan ama wax la galayaan ama wax isku diidayaan aanay iyagoo beel kala ah Muqdisho la xajoonin go'aan ah bay qaateen maalintii ay yimaadeen 2012kii xafiiska yimaadeen shaqada xilka qabteen ba ilaa maantana TV ku taagay arintana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa anigu kulliiba macruuf weyn bay Soomaaliland iyo midnimadeeda u tahay siyaasadaas ay ku adkaysteen ay kula taagnaan ilaa iyo bilowgii imikana ma filayo waxaan wanaag ahayn inay u arkayaan waa marka la yiraahdo dawladda Soomaaliya marka la yiraahdo maamulka goboleedka Puntland ee Garoow fadhigiisu yahay shakilaan deeqof si yaryar yimu yaane shakilaan wada hadalka arinta ku saabsan ma jecelaysanayaan ama ha muujiyeen ama si dadban ha u sheegeen sababtuna waa riismu muhiim sababtuna waa muhiim waa fududahay oo waxa weeyaan dee maaragtay maxaaba looga baahan in laga wada hadlo laascaanood iyo goboladani waa gobollo la isku hayo ay Soomaaliland khalad ku joogto oo dhulka Puntland ka mid ah dadkeedii iyo wakiiladeedina baarlamaanka ku jiraan dadka ka yimid golaha dawladda ku jiraan marka inay Puntland iyo Soomaaliland hadii wax talo hadlayo wada hadlaan ayay ahayd ayay iyaga doodooda taweeyaan marka shakilaan iyagu ma jecelaysanayaan laakiin de nabadii iyo wada hadalkii wax loo hadlayo wax ma u dhimaysaa taasu
mise ma u dhimayso oo aanu qabanayn waxa u dhimayn waa dood kale oo la isweydiin karo laakiin hadii la yeesay warkaan ma jecelaysanaya ogey aniga waxa la tahay sida waxa la sheegay dawladda federaalku way iska ilaaliyeen inay ku milmaan arrimaha khatumo xataa cabashada ay gudbiyeen waxaa ka mid ahayd in dawladda Soomaaliya aanay doonayn inay ama dhaqaalaha noqoto ama ciidaha noqoto midna noqoto ay khatumo taageeraan aanay doonayn cidla kaga dhaqaaqno waayo iyagu waa dareenkay qabaan reer khatumo dee codsiyo ay ula tageenna oo dee lagu soo diidayna way jirtaa oo la doonayay maamulka gobolkii doonayeen oo inay dee ciidan iyo hubeyn iyo waxaan ku raadiyay taageero iyo mid walba sida waxaan sheegay dee Puntland oo ka duwan tahay oo isir ahaan waxay ku doodaan dee waa anagay kuma doodaan isir ahaan weysi isir ahaan dee maya waa dee iyagu soo ku doodayeen way ilaalka ma isir baa joogay waa niman xartiya oo walaalaha Soomaa laakiin haddana markaad eegto markay ka hadlino qaar badan oo kamidi oo dee isirka harti kamidi dee warreer Soomaaliland waan kala raali inay Soomaaliland kamid noqdaan laakiin iyagu waxay leeyihiin xaggan xuduud ahaan inta uu dego deertuguba waa inay raacaan Puntland taagtiin lama qabo Soomaaliland lama qabto dad badan oo harti kamid laftooduna lama qabaan inagu waxaanu qabnaa in hadii ay Soomaaliland nahay xuduud bay Soomaaliland istimaar qaniye ala haa de internationally adduunka laga xiraafay international recognized boundaries ku waa kuwa oo Afrika oo dhan de aan maxaan ku dhadeey aan la bedelin taynu lagu aaminsanay aynu Soomaaliland ku base gareysay adduunka de lagu xiraafsan yahay waa ta conflictka iyo colaad haldii ay taagan tahay isiin waa iyadu waxaan ku raadinayaa laakiin lama ictiraafsan oo xuduudaha soo aanan ictiraafsan kama dhex gelin haa maayo waxaan haa warun ictiraaf ma aha de dawlad aan la yiri ictiraafay ma laakiin waa ta aanu boundary kid colonialka ee Soomaaliland ahaan in ay ku tirsanayd xuduuda ilaa intaas ay Soomaaliland ahayd xilligii gumaysiga waa walaal haa inagu tahay xuduudna taa midnimadii kadib ictiraaf waa nadeeshi midnimadii kadib xuduudaasi waa baad haa oo habad buriyay isku tagi isku tagi ee dib loo soo noqoshada xurriyadda iyo madaxbannaanida Soomaaliland oo weli shacab kuma aqoonsan oo illa maanta beesha caalamku waxa loo oran karaa Soomaaliya dishay ka yeeyay oo iyadu ma qaraanaysan laakiin gudaha Soomaalida ma qaadayto de waa xaqiiqad dhab ah oo jirtay oo Soomaaliland ay waa tan ay imka maababka markaad maxamed oo eegto maababka adduunka hadaad eegto qaarba waxa lagu soo qoraa xuduudii Soomaaliland qaarba lagu soo wada qoraa xuduudii Soomaaliland oo dhan marka Soomaaliland laga hadlayo qaarna waxa lagu soo qoraa inta hartigu dego conflict zone ayaa lagu qoraa oo kalar gaar ah ha arrolas waa meel marka ay ka jirto xasil doonaan daro oo aan maxay ku qoraan qaarnada way xuduudo way accept gareeyeen oo sideeday ay u aqbaleen arinta laakiin meesha ku jirta waxa weeye xuduudan dad baa degan dadka degani xaq bay u leeyihiin in ay iyagu dee ay ka tashadaan aayahooda aayaha laakiin aanu waxaan qabaa wuxuu ku bays garaysanaan aayahaasi ka dee xuduudda aynu ka hadlayno ee Soomaaliland aynu ka hadlayno ayuu ku bays garaysan yahay si kale hadda aanu dhigno hadalka tani ma ugu jirtaa Puntland xasiloonida Soomaaliland iyo wadajirkeeda iyo israaciida marka aynu ku xisaabtano xuduudda gumaysiga ka tagay Puntland horta dee meelo badan oo la iska kaashan kara way jirtaa oo dee ciidamada waxaa ka mid ah dee xag jirka dagaalankeeda ka mid ah burcad badeeda ka mid ah maxaa ku raadada waxaa ka mid ah hadii afka iyo suugaanta ayaa ka mid ah laakiin waxa weeye arrinta meesha taala dadkii dhulka deganaa ee deegaanka ha qaarna xaggaas ay jiraan oo garow ay joogaan oo ay dawladda ka tirsan yihiin qaarna Soomaaliland bay joogaan oo ay dawladda ka tirsan yihiin marka waxa weeye waxaan qabaa Puntland dee xud had bay leedahay hadii Puntland la international boundaries killer ku garsanay colonialka ha la eegayaan xuduudda caalamiga xuduuddu la eegayaan Puntland de wixii xuduudda Soomaaliland soo gala way ka baxsantay hadii de qabiil lagu eegayo oo ay leeyihiin qabiil ba xuduudda lagu sameeynaayaana de waxa weey arintaas waa arin issue weey issueyada xasaasiga waa arin jirta weeyadana oo xuduudda noqoto miyaad eey ku daraysaa maxamed intaana soo gabagabeyn oo miyadani ugu jirtaa Puntland in ay Soomaaliland ka dhacdo oo Soomaaliland Ingiriiska u yaqaan isticmaalka ula baxay ay israacaan marka laga eegayo dee aqal miir qabo lagu eegayo
meesha soo noqday ka dhacday dadkaas is raacaan dan baa ugu jirto is socodkii iyo dhaqaalihii iyo isugudubkii iyo wixii oo dhan baa hagaagayo maalinta uu qas yaray meesha ka dhaco dee xaggan iyo xaggaaba oo khasaare haddii hagaagtana xaggaa iyo xaggan buu dan laakiin marka laga eegayo indha siyaasadeed lagu eegayo dee puntland waa boqolkiiba boqol maya inaanay dani ugu jirin inay sidaa arrimuhu u dhacaan sababtoo ah puntland waxay u aragtaa in half puntland ka mid ah markaa somaliland raacay waa tahay intaa waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii macalqabadka wararkii toddobaadka oo caawa aanu ku falanqaynaynay dhowr qodob oo uu ka mid ahaa isku shaandhayntii madaxweyne cabdimaxamed maxamuud siilaanyo uu ku sameeyey toddobaadkan hurantiisii xukuumaddiisa iyo madasha wadatashiga oo dhaliil baaq soo saaray baaqa markaa xukuumadda iyo golaha wakiilada u soo jeediyey iyo safarka wafdiga madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siilaanyo uu ku marayo gobollada bariga somalilan waxay kala qayb qaatay dr cadan ismaaciil oo culunta horumarinta dhaqaalaha digriiga ugu sarreysa ka haysta ee loo yaqaano b h d iyo nin xeeldheera ah oo isaga lafsarkiisu digrii sare ku haysta daraasadda horumarinta iyo xidhiirka caalamiga ah waa maxamed haaruun bixi aad baad u mahadsantihiin hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone adoo degan u fiirso adoo degan u fiirso.